caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa waxaa safar shaqo ku yimi wasiir dowladaha siyaasadda dibadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Ambassador Ridwaan Xuseen Ramoto waxaana madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ku qaabilay wasiirka xigeenka arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland Liban Yuusuf Cismaan ahna ku sibaha wasiirka arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland qolka nasashada ee madaarka Cigaal International Airport waxaa qadar nasashada ku wada qaatay wasiirka xigeenka arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland Liban Yuusuf Cismaan iyo wasiir dowladaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Ridwaan Xuseen Ramoto wasiir dowladaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Ambassador Ridwaan Xuseen inta uu ku guda jiro socdaalka uu ku joogay dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu kulan la qaadan doonaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi